waa mar kale iyo barnaamijkeeni waayo joog. Waxaa maanta inoo martiya Faarax Siciid Sugule oo ka mid ah jabhadii SNM. Waxaanu joognaa magaalada Burco, studiyaha CBA Burco. Ku soo dhawow Faarax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allaah raxmaanka inagu simay maanta inaynu inagoo joogna magaaladii Burco inaan TV-gan siiyo warbixin ku saabsan xaaladii halgankii dib u xoreyntii Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan ka mid ahaa ciidankii xoreyntii ururkii SNM. Kulli warbixintan aan caawa halkan ku qabanayana, inkastoo ay jiraan barnaamijyo hore oo xusuusreebeen aan ku qabtay, haddana waxa weeye waxaan warbixintan iyo barnaamijkan aan ka hadlaya wax laygu yidhi maaha, wax idi ii sheegtayna maaha, waa wixii anigu aan goobjooga u ahaa. Hawlgalladan iyo xaaladan aan ka waramayana laba qaybood bay isugu jiraan. Waa qayb aan ka ahaa xubin howlgallo, aan qayb ka ahaa fulintoodii xubin ka ahaa, iyo qaar aan anigu taliya ka ahaa. Barnaamijka markii sii hore waxaan ka mid ahaa ciidankii loola jiray xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhalashadayda waxaan ku dhashay magaalada Caynaba 1961-dii, xilligii uu socday dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Anigoo wiil ardaya oo aad u da'yar oo dhalinyaro ah oo aan markaa gaarin marxaladu ciidanka ka mid noqdo, ayaa waxaan aad u jeclaystay inaan ka mid noqdo ciidankii la oran jiray xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr jeer baan isku dayay inaan ciidanka ka mid noqdo. Mar walba marka tago goobahan ciidanka laga qaadanayo, inta la dhingadayo waa la eryaalaya, waa carro qaba iskuulkii. Aniguna tegi waayey ciidankii inay qaadan waayo, aanu khaati kala taagannahay, ayaa nin sarkaala maalintii dambe waxaa la kulmay niman qoraya ciidan. Waxaa watay nin aan u malaynayo iminka inuu nool yahay, kalaan iska hubin, Shanfool la oran jiray oo sarkaal sare ahaa. Shanfool wuxuu igu yidhi, in badan buu ila hadlay, wuxuu isyidhi, ku qanci in ardayga yari waxbarashadiisii iska sii wato, aanu hawshan ciidankan iyo wax lagu daba ordayo uu iskaga hadho. Shanfool waa ka diiday arintii. In badan markuu waaniyey ee aan qanci waayey, ayuu yidhi, waa iska daayo inoo qora, muxuunbu meel unbuu wax ka tari doonaayo. Sidii baan kaga mid noqday. Tababarkaygii koowaad waxaan ku galay meesha la yidhaaho Baar Dheere oo degmo ka tirsan gobolka Gedaa. Tababarkii markii aan dhammaystay oo ciidankaygii la hubeeyey oo loo qaadayey markaa jiidii hore ee dagaalka, ayaa waxaa la qorsheeyey inaan ku hadho dugsigii, maadaama aan ahay inaan qof shaqsiyad aad u yar. Tiina waan diiday. Sidii waxaa laygu ogolaaday dabadeed inaan ciidankaygii raaco oo aan ka mid noqdo la duulo. Sidii baanu ku duulay oo aan ciidankaygii ku raacay, waxaanu ka tallownay meesha la yaa Doolow oo ay markaa taalo Buundo, ay nooca layo tamamaday ciidamadu isticmaalaan. Halkaasaanu ka gudubnay, jidkaa dheer baanu qaadnay. Waxaanu qabanay dhinaca la yaaho magaalada la yaa Fiilto iyo jiideeda. Waxaanu ku hakanay magaalo la yaa Boqol Maayo, markaas tuulo yaro cidla ahayd oo raaca labaad ahayd. Halkii annagoo joogna oo aan weli raaci hore gelin, ayaa waxa dhacday ka baxaydii amarkii la bixiyey ay ciidankii Soomaaliya kaga soo noqonayeen dagaalkii. Isla goobtii ayaanu dib uga soo noqonay, waddadii baanu dib u soo qaadnay. Waxaanu degnay meesha la yaaho Geed Weyne oo markii dambe magaalo noqotay, xilligaa laakiin ahayd webiga Jiinkii soo iska hayjada. Muddaanu halkii deganayn, halkii annaga oo degan, waxaa dhacay inqilaabkii fashilmay ee ay hogaaminayeen Koronel Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Cirro. Cabdilaahi Yuusuf Axmed wuxuu xilligaa dagaalku socday ciidankii Soomaaliya laba aab buu ahaa, waxa la kala oran jiray Durdur iyo Kulmis. Koonfurta Kulmis baa la oran jiray, Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa madax noo ahaa. Inqilaabkii markuu dhacay, inqilaabkii fashilmay, isaga iyo niman saraakiila oo la socday ayaa soo baxsaday, iyaga oo doonaya inay u tallaabaan dhinaca Kiinya.
waxaan nalagu wargeliyay inaanu qabanno nimanka saraakiisha aad baan ula yaabno ninkii kulmiska dhan ciidamadii kulmiska iyaga dhan haystay iyo wixii sheekadan markaa dee niman jiid hore iskaga jiraanoo inta badan waxaa dhacay iyo wax badan baa naga dhiman cabdilaahi yuusuf axmed iyo gruubkii la socday sidii bay nagu dhaafeen ay ku galeen meesha le baadxa way ka galeen sidii bay ku tallaabeen muddo kadib waxaa nala soo bedelay meesha laya garbahaarey waay taliskii gaaskii lixaad qaybtii lixdamaad oo aan ka tirsanaa guutadii soddon iyo lixaad ururkeedii boqol toddobaatan iyo sideedaad muddo yar kadib waxaa la ii diray xamar oo aan kooras ugu baxay kooraskii markii aan soo dhammaystay waxaan ku soo noqday taliskii gaaskii lixaad ee aan markii hore ka baxay ee kooraska ka aaday halkaasa waxaan ka noqday macalin dhiga sancada muddaan goobtii joogay halkaa macalinka ahaa aakhirataankii dambe kolle xiisihii aan markii hore ciidanka u hayay iyo xaaladihii jiray oo dhan waa madmadow badan bay ila yeesheen waan ka moraal jabay waxaan markaa go-aansaday inaan xaaladan ciidankii aan markaa xaaladii aan ku sugnaa iyo ciidannimadiiba inaan faraag ka qaado waxaan u soo fasax qaatay meesha la yaaho burco waan imi muddo yar kadib baan joogay oday markaa aabbaha ahaa ilaahay naxariistoona ka waraabiye oo meel shirkad leya kuweyt ka shaqaynayay ayaa markaa wuxuu ii qalqaaliyey in aan dhoofo hawshii oo lagu jiro ayaa waxa berigaa jirtay jabhaddii la odhan jiray s s d f ee uu madaxda ka ahaa cabdulaahi yuusuf axmed waxaana xilligaa dambe jirtay oo la aasaasmay ururkii dhaqdhaqaaqii waddaniga soomaaliyeed ee s n m waxaan go-aansaday dhoofkii iyo howlihii aan la i waday iyo wixiiba inaan ka tanaasulo oo aan ku biiro ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga soomaaliyeed ee s n m berigaa dadku qudhmis bay u yaqaaneen wixii soo hadal qaado waa laga nixi jiray magacooda marka lasoo qaado waa la nixi jiro dadku qofka waxaa ka sheekeeyay waa ka dhaqaaqi jireen magaalada burco muddo yar kadib markii aan go-aansaday arintaa inaan ka mid noqdo ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga soomaaliyeed magaalada burco ayaan ka baxay dhinaca hawdkaan uga baxay gaadhaan ka raacay waxaan gaadhigii kaga degay magaalo la yaho qalloocan oo xuduudda ka soo hooseysa indoora magaalo jiidda markaa aan u baxay iyo jiidda aan ku socdo waa markii igu horreysay oo ma aqoon hore uma aqoon horena uma marin magaaladii aan maalintii baan joogay habeenkii baan u hoyday habeenkii iyo ilaa subaxii waxbaan warwaraystay bal jiiddan la marayo iyo xaaladda sida ugu fudud ee looga tallaabi karo iyo magaalada faamili ahaan marka la eego faamiligan anigu ka dhashay baa degan laakiin waa markii igu horreysay waxba dadka xitaa iskama naqaano jiiddana mamaba garanayaan ilaa maalintii information baan iska urursaday wixii information anigoo urursaday oo ay goor gaaban tahay ayaa magaaladii waxaan uga baxay dhinaca bariga cabaar baan magaaladii markan dhinaca bariga uga baxo aan baraagaa dhexdoodii joogo ayaa waxaa iga hor yimo dhinacaas kale ka soo baxay dhinaca bariga saddex nin oo lugeynaya oo aada u daalan oo diifaysan nimankii baan ku soo bayday waan u imi nimankii waxaan gartay nin ka mid ah oo la yaho aadan tarabi jaamac maantadana deerna nool waanu isyara wareysanay waxay ahayn waar magaalada nageeyo magaalada odayaashii magaalada iyo nooge magaaladii baanu nimi odayaashii baan ku yii waa nimankana la soo sooriyeeyo odayaashii guri baa naloo goglay xoolaa naloo qalay qaad baa naloo keenay si wacan wacan baa naloo sooriyeeyey oo aan nimankii loo sooriyeeyey waa niman in badan lugeynayo oo iska diifaysan dabeedna habeenkii markii cabaar layska qayilo ilaa iyo sagaalkii meelaha ay tahay waxay odayaashii u sheegeen inay doonayaan inay esana bay ku socdaan waxay doonayaan in lagu daro nin daroqoona oo tallaabiya oo jiidda garanaya markii nimankii yidhaahee waxaanu ku soconaa s n m oo niman socoda baanu nahay anigiina farxad baan la kala dhacay waayo waa meeshii aan ku socdayba waa meelaan doonayo sa roobiguweni oo kale
dabeedna odayaashina waxaan u sheegay inaanu nimankan isku taargidnahay meel u wada soconno sida awgeedna ciddala qoona oo na tallaabisana lagu daro odayaashii waxay noo qaybiyeen nin dhallinyaro ah oo 91-kii dagaalkii ugu dambeeyey ee burco lagu qabsaday lagu soo galay maalinta ciidankeena la jibiyey ayuu ku dhintay magaalada burco ismaaciil maxamed jaamac abokor baa la odhan jiray farlajo ninkaasaana lagu daray 12-kii habeenimo markaas baanu magaaladii ka guurnay habeenkii baanu niman dee markaa dhergay oo qayiray oo iyagana daalkii ka bayay waanu iska soconnay sidii baanu ku tallownay kaashaamaanu sidii ku tagnay ciidankii xoreyntee ururkii SNM oo markaa cutubaan badnayna ayaa meesha ugu tagnay si wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey markii dambena waxaan ka mid noqday saldhig laga furay meesha la yoo baali dhahay ciidankii halkaa la dejiyey baan ka mid noqday oo haystay nin la yoo ismaaciil aadan ismaaciil ganacsato oo haddeerna nool oo jooga xilliyada hore howlgalladayadii waxaanu ku bilownay noocyadan loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaq ambush dhabagal afduub qaabkaasaanu hawshiiyadu hore ku bilownay xilligaa runtii way adkayd in ninkii garanaya ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed oo ka mid ahaa oo ka tirsanaa way adkayd inuu ku hiilo inuu ka hortago ciidankii la ohan jiray xoogga dalka soomaaliyeed waayo wuxuu ahaa ciidan dhisan xagga dagaalka aktif ku ah gurmadkiisu afrika oo markaad eegto wuxuu ahaa ciidanka ugu gurmadka fudud goobta dagaalka aada ugu wacan si wacan u dhisan qalabaysan aada looga cabsado marka nin kasta oo ka mid ahaa oo duruuftii ciidanka iyo xaaladiisii garanaya way ku adkayd oo aada iyo aada bay ugu adkayd inuu qor yaroo dismool armisa intuu qaatay inuu kala hortago hase yeeshee go-aankaanu qaadanay ayaa wax walba ka adkayd sidiibaana howlgalladii ku bilownay muddaanu howlgallada ku jirnay ku dhufo oo ku dhaqaaq dhabagalka ambushka waxaan xasuusanahay 8-dii bishii 2aad 1983 magaalada layo balidhiig ayaa waxaa ka dhacay fal lagu dilay inaan la odhan jiray xiis aydiid oo uu dilay nin askari oo markii dambe magaciisii laygu sheegay macow ninkaas anagoo magaalada baaldhee joogna baa warbixin naloo keenay waxaa la yidhi inan baa la kufsaday dabeedna markii la kufsadayna waa la dilay arrintuna caynka may ahayn ninku inanta wuu dilay laakiin muu kufsan arrintaa annagoo ka duulayna waxaanu duulaan ku qaadnay ciidankii fadhiisinkiisu ahaa magaaladii balidhiig goor fiida baanu meeshii gallay ciidankii meeshaa deganaa fiidkii baanu xeradii ugu gallay khasaare laxaadli baa gaadhay si wacan baa cagta loo mariyey waxaa isla habeennimada markii ciidankii aanu cagta marnay nooga soo goostay 4 nin oo ahaa ka mid ahaa raggii ku qornaa gaadiidkii tekhnikada ahaa xerada yaalay dhinada jiray faarax isbiirto oo magaalada burco ku dhintay nin la odhan jiray aadan cali bilaawe oo 1-dii bishii 10aad 1984 ciidankii galay buuraha bariga hargeen galbeedka hargeysa halkaa cutubsaana kaxaysto halkaa ku dhintay iyo 2 nin oo kale 4-taasaa habeenkii ka soo goostay ciidankii aanu subaxii isugu nimay meesha layo baali dhahe subaxnimadii magaaladii balidhiig waxaa yimi taliyihii qaybtii 26aad oo helikobtartii siyaarada wata jeneraal maxamed xaashi gaani maxamed xaashi gaani taliskii gaaskii 6aad ayuu taliye iigu ahaa ee aanu wada joogno intii aan gaas 6aad ka tirsanaa taliyahaygiibuu ahaa taliskii gaaskii garbaare baan wada joogno annaan macalin sancadaa ka ahaa isna taliyihii gaasku ahaa subaxii magaaladiibuu aada u hadiday wuu u dhaartay wuu u hanjabay waa dadkii aada baa loo dhibaateeyey maalintoodna baa la bacajoojinayey wuxuu gaani maalintaa amar ku bixiyey oo ciidamadii gaaskii 3aad uu amar ku siiyey howlgalladuna beriga xilliga jiidda ugu badan ee howlgallada laga fuliya waxay u badnaayeen gaaskii 3aad ee ku beegnaa magaalada burco waayo waxaa ka fogaa jiiddan barigan meesha layo rseferia ciidamada etoobiyaanku way ku yaraayeen oo waxay meesha laga gaashaamo qura isla dhig ku lahaayeen sida galbeedka ay u deganeen umay deganeyn
كان أمريكا تبحي إن سيدي بانو دبعتنا إذا ما دي أمريكا وهي كان أنا قلنا صديقي يقول رابناي صدق هي لباتن كي بيشي صدحات 1983 وحال أمرين دولان لقو قادو ما شاء الله يا هاي ويني أمريكا أي شوين عطبير أو إذا كي يجا كملا وأنا كأنا مال بتجنا ومقالوا لك حب نلقى تاجر ما يكمل هاين هؤلاء كاسات ده بدنا ماشى اللي بليدي لقى قرشي يصير في كوسوب حين ما لنا ما دي مركة هاي دهور كي يسوع قارن مقالة دي هاي ويني تقال بقبله ده حبة دي ورث مركة دعالي بعد ده أنا قلت شو نحن قرير كي مقالي ده بدنا باور كي كمان صوف الحرد عن جديار فكاه هين ونصور قاعناي تقال كيو واحد إذا كمشي نقدر شو هنا كوبي طبعاً نبغي بيجي سبها كوبي طبعاً كده نقول لك ليريو إن بمعلقة طوران لما كي مقالة يسوع قارن ومقالة دي تسوع دافن دينا عن قلبت كي يسوع دافن الدفاع كده شيران بين يسوع قارني هل كي بعد تقال لكن نقول أحمري إذا ما دي فقش ما يفلينن إذا السنة ما أو دولان كسوع قارا أو تبين كرا يوتشرو تقال أذاك بقابتي نقول أحمري إذا ما دي قول واتير هاي بيو إذا ما دي دولان كا تقال كا قابتي نقول أحمري وكتش بين وحياة هاي قابتي كوباد إذا كي حرين تأورو كي السنة أي فقش كي قبسلان كاديد كي تقال كا إلهي قاني تجنكو وحن قابتي كي قبسلنا هل بيب يلا بتشيب عيدا كي ناس وشباي في عيدا كي بانو دبادل سيدي وبلدي حاجة لو بحاي عيدا كي سيدي أنا وسيد دبس علو في عيدا كي لو سيد دبس علو يعني ولين عيدا كي لسيد دبس علو بابورتي أنا كقب صناعي أنا فوشان هواي هالقلك كوتشر طلا بكملي وأنا مال حمر إنه أيام مقالدي هي أنا كني ما أنا كم مقالة قرير كبحية قرير حوق لهم قالدي كبحية أنا مقالة وين استأجني وأنا قادم وين ورب قالدي إنه كني مي ساعات كهرين مين بدن كسيط عني وأنا حي قرير كان يدقال كان تبدي بقى بلاوضي شو واحد شيء عيدا بيلد أودي يا سنا مركب مقالة عيدا كان عدو وعكت مريو عيدا كات هاجر يجون قرشه وها إنا يجون أنت دمبدت كيف تفيد دبر راعيان عيدا كي ما يجو كم يورهين عيدا كي لتشبيه يجو يجون الدولة أنا بمشي صو قالين هل كي بعد تقال كي كبل وضي تقال كي مركي قرير كانوا مقالي عيدا كانوا في بعثرنا ندي بقى صون قلناي مقالة ما ندي بقى صون قلنا مقالة تقال خص علبان نمي عبار به أنا تقال كي سعودي عيدا كي دمبا قعثاها أما عيدا بيرات كي مقالة صو ورنا تدي بقى كتشبي مقالة بانو تبعنا عيدا كي يجدي بقى ما نقول هل كي بانو صار دكان دكانو يسكت دكني صدق دي بشي أفراد وسقال سجد شو كده ومالنتي سقال دولنك عيدا كي على وحو قادم وعي شاب كي يقول ترى ليك قد علي قوتها مقالة هاي واحد دبنا السوء بابلي دولان بلارن oo muddo la soo ururiyay ila 8 maalmood la soo diyaarinayay oo lagu tala galay marka in haye iyo jiidaha u dhow iyo eeriyadaaba in wax laala wixii jooga cagta la soo mariyo aan waafartii bishii waas 8 maalmood kadib fiidkii waxaan aniga iyo 8 nin oo kale ayaa saxan u yara baxnay waxaanu tagnay meel aanu xogay ciidan oo ciidan beelada aan badnayn aanu ku ogeyn oo ciidan aad u laxaad badan oo ay turayso dhirta meesha ku taala iyo ciidanka ciidankaaba badan ayaanu meeshii ugu tagnay wixii baan marba xaaladoodii eegnay marba meel yar baan fuulay waxaanu aragnay meeshii ciidan ma qeyral caadi ah la isugu keenay dib baan u soo noqonay magaaladeed baan dib ugu soo noqonay ciidan ka yagaan dabadna ku wargelin oo niri war meeshi waxa weeye ciidamo xoogan baa yimi aroorta waa dagaal waa u loo diyaar garoobo sidii baan isku wargelinay habeenkii ciidan ka yagaan markaa aad buu yaryahay habeenkii intii habeenkii isku jiray baan difaac qodanay difaac ayaga baan iska galay shantii iyo barkii subaxnimo ayaa dagaalkii bilowday waxa badii horeysay ay ka bilaabantay magaalada haye labadi iyo shan iyo toban daqiiqo ilaa iyo shan iyo shantii iyo barkii subaxnimo waxa magaaladii ka dhacay dagaal aan waxba la isula harin
جمعوا سكود دارين دتكي لسلا داري إنكستوا عن مجال دي نلا دافين أو مجال دي نلا قبسن هتنا قصارة بلارم بعد عيوا لسكود داري ده دكال شن تي يبركي سبحانه بلو ده إلى الله بدي يشان يتوب دققو حجرو سعدي إنت هواد قرن الساعين ميزان كقولي هاي شن يلاتن بمالتي ماشي نكعدين تاي سيدي بعد ما دكال كي هالكاسو كود ما داي وسكو تاعي هو إن علما دي وحوري دبو رصدنا ينقل نقدين إن أنا قو مركا مربا مركا كذا بيسا وحن سمينا إن مقالو كوا مقالو إن كوا أودو بدبو مدة حق حتى وقصي دو داي أيان هرا وقصي جورنا أو صلدي كسي فرنا مدة مدير كذب ماشاء الله يا هبورة أيان صلدي كفرناي سيدي يا توبان بن لغود تشيي هل كي با هوشي سيدي انو قسي سوتي مال مال ما كاميلان صوب حنا وحنا نيميشن لا يو لاميغان اسكو خيره وقويغا يو كونفورتا ميشن لا بوندا قريا لدين عيدا شيشه دين عايم بارغا دين عقلبيدكا بوندا افكيدنا كوخ ميلتري با دغن ثغال بانو هينو لبدي دوهر نمانو هلكا نيمي habaar markaan joogle waxaanu gaadiidkii markaa wixii koofur socday iyo wixii wqooyii soo socday halkaasan ku joojinay aanu ku wada hakinna habaar kadib waxaanu halkii ka kaxaysanay gaari station waageena oo ay lahayd wasaaradii qorsheyntii qaranka ee Soomaaliya sidii baanu gaarigii kula baxnay todobaadii magribnimo ayaa waxaanu gaarnay saldhigayagii magaalada Habuure een lixma albaad kadib iyadoo la fulinayo amarkii taliyaha qaybtii 62aad ee ahaa markii hawlgal la fuliyo ciidanka soo duulay goob kasto uu ka soo duulay waa in loogu taga duulan baa la soo abaabulay waxana lagu soo weeraray magaaladii Habuure duulan baa lagu soo qaaday 4 bishii 10aad dagaal adag baa ka dhacay laba nin baa naga goobtii naga shahiiday inkastoo qasaar ayagu aad u yaraa hadana magaaladii way naga gubato rafaftii na dhaafaysay ee baabuurta technicala ay waxay gubtay magaaladii way bas beeshay magaaladii halkii ayaa dabadna ciidan anaga ciidankayagii kamida oo meesha laga baaldhay saldhiga ku sugnayaan oo soo gurmaday ciidankayagii intaan in soo gaarin way nimankii way baxeen waxa goobta dabeedna anaga dhimashadeeday noqotay labada nin ee ku shiiiday iyo magaalada gubatay muddo yar kadib halkii baa la sii deganaa wuxoogay kadib waxa dhacday meeshii biyadaam isbaalay magaalooyinkii xuduuda wixii ka sareeyay ayaa biyi ka go'een dabeedna biyadaam isbaal bilowday qolihii faqashti iyagoo taana la heeshanaya maamulkii gobolka Togdheer waa la shiray waxa go'aan lagu gaaray xuduuda wax dhaafisan oo xagga dusha ka xige inaan litir biyo u talaabin dabadna halka talaa nagu cadaatay dadkii de waxa weeye umad neeshi fara badan baa degan dhulkii magaalooyin badan baa ka talawsan xuduuda anagii dadkayaga biyo la cabbi jirnay dabaraagii waa qallalan yihiin decision baanu qaadanno waxaanu go'aan ku gaarnay inaan xuduuda faqash isugu tagno oo maadaaba xuduudu biyeysan tahay inaan xuduuda wada cabno waan soo guurnay ciidankii iyo waxa bariga aad noo taageeri jiray dadweynaha dabadna wal soo guuray waxaanu degnay meesha la yoo candha dhexe sibidley iyo dhagax dheer waan saldhigya ka samaysanay hawlgalladaydi fududa halkii bay ka sii socdaan oo markaa marnaba ismay taagin waxaan xusuusanahay intii aan duulaan ka weynay dhicin meesha laga wada xaasid 12kii bishii 2aad ayaa waxa aanu u dirnay ciidan halkaasii ambush ka galeen ciidankii cadawga halka ku kulmeen halka ciidankii cadawga qasaare la xadaa loogu geeftay annana goobta waxa naga shiiday nin aad iyo aad noogu qiimo badnaa oo oran jiray baashi maalmo yar kadib ciidamadii faqash iyagoo aan xuduudi ka wada cabayno oo deeq qaadan kariila jabhada yar ee caysa ee xuduudi la cabayshe duulaankii la soo abaabulay ayaa nalagu soo qaaday
todobaadii bishii 2019 1983 dagaal saf ballaaran dhacay. Intii aan dagaalku bilaaban ka hor subaxnimadii baanu ku sahan tagnay 17 nin oo ciidankii markaa deganaa meesha laga dhuqoshay ayaanu nidi bal xaaladooda aynu soo hubino. Anagoo aan ciidankiiba gaadhno jidka dhexe sii socona ayaa ciidankii oo duulaanay naga hor yimi. Meeshuna waa meel iska geedkaaba oo bannaan bay u badan tahay. Waanu soo noqonay xaggii aan ciidankayga iyo wixii kaga tagnay baan dib ugu soo noqonay. Intaana soo gaadhin markiiba ciidankiida waa ciidan dee isagu gaadiid wato mataraysira markiiba wayna soo gaadheen jidka dhexe ugu soo gaadheen. Halkii dagaal baa ka bilowday 17 baan anagu naho. Waxaan uun ku itaalaynaa in aanu la soo gaadhno ciidankayagii 17-kayagii nin 15 nin oo naga mid ah ayaa ku dhacday rafaafti. Laba nin aniga iyo Ilaahay hoos naxariistay nin la oran jiray Carabi leeye oo sidana 4 qori oo ninkayaba 2 qori buu sitaa qori RBJ7 oo lidka tangiga iyo qori AK buu sitaa. Labadayda mooyo 15-kii nin kalaba way ku dhacday. Laba nin oo nin la oran jiray Ibrahim Dirir iyo nin la oran jiray Guray iyaga markii dhulkaba walamay dhicin. Ciidanka intii kale oo dhaawaca ayaanu labadeedii ka dambeynaa. Ciidanka oo weerara marba inta ugu soo horeysa ayuun baan rusaasta ku joojinaa. Annagoo xaaladayadii aad aanu isula daalay ayaa ciidankayga aanu markaa joogay candha dhexe cutub ka midii soo ruqaansaday uu naga hor yimi. Halkiibaa dagaal adag nagu dhex maray. In doora dagaalkiiba halkaa ka socday. Qayb ka midii markaa ciidankii waxay u baydheen dhinaci dhagax dheer oo cutub ciidanka ka midii deganaa. Halkii baa dagaalkii ka bilowday ilaa iyo wuxuu socday dagaalkii xilli aan ku qiyaasi karo ilaa iyo 10 maalinimo 14 mujaahid ayaa meeshii nagaga shahiiday. Dagaal aan waxba la isula halin baa meesha ka dhacay. Ilaa 10 buu naga soo gabagabeeyay ana haw. Halkaas dagaalkii markuu ku dhamaaday oo ayana dhaawacoodii iyo meydkoodii dib isaga soo gurteen annana ilaa meel dambaan ku noqonaa ma jirteen baraaga dhaawacayaga iyo meydkayaga iyo wixii halkii ku urursanay oo aanu biyo ayaga sii cabayno. Maamulkii gobolka Togdheer ee markii hore go'aanka ku gaaray inaan xuduudda litir biyo ay ka tallaabin, go'aan baa la soo saaray ah inaan wax alaala wixii biyo sida la joojina la fasaxo. Halkaa dabeedna baboodadihii iyo baabuurtii oo biyihii sida oo la soo fasaxay ayaa na soo maray. Markii aanu ogaanay go'aansanay wixii ooda laga qaaday waxaanu ku noqonay saldhigayagii magaalada Habuure. Waxa markaa la gaaray 1984 bay noqotay, waa 1983 intaa hore. 1984-ka waxa aniga la ii bedelay oo aan macalin ka noqday dugsi tababar oo laga furay magaalada Awaare oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidankii xoreynta ee ururkii SNM. Cutubkii u horreeyey oo 500 oo nin ah ayaa soo galay dugsiga Awaare 14 macalin oo halka macalimiin ka noqday ayaan ka mid noqday. Ciidankii dugsiga soo galay xilligaas wuxuu ahaa oo markii dambe noqday guutadii la oran jiray Sayid Cali oo aan aakhirkii markii dambe anigu taliya ka noqday. Ciidankaas halkaas wuxuu ku soo qaatay oo ku soo siinay tababar iyo xirfad aad u sareysa oo qaabka loola dagaalamo ciidanka awood badan oo xoojintiisii iyo ciidan dowladeed oo adiga markaa ka awood badan maadaama anagu aanu nahay jabhad. Wixii aanu meeshii kula soo kulannay iyo wixii aan xog ahaa aan meeshii kala imiyey aan kala kulmay ayaan warbixintii siiyey. Dabeedna cabaar baanu halkii su'aalo weydiiyey, waanu faallaanu galay. Waxaanu markaa ugu yiraahay xasana ka waraabiye, waxaan fudilayaa inay soo weerarayaan. Dabeedna geedkii taliska noo ahaa oo u deganaa waxaa la degan oo goobta la jooga nin bodyguard ahaa oo loo jiray Saliban Madoobe, ilaahay naxariisna ka waraabiye, iyo inaan yaro ay Maxamed Cali walaalahayno shaaha u kariya. Dabeedna geedkii hoostiisa baan anigu iska jiifsaday maadaama aan xal u dhin iska aanan lugeynaynay. In yaro sonkoro kii yarahayay buu dabeedna kii yara kariyey. Dabeedna markuu shaahi bislaalay baa shaahi la ii kiciyey. Shaahiyagii yara baanu iska cabnay, cabaar baanu iska sheeksheekaysanay. Dabeedna salaadii duhur bay gaadhay, waanu weysaysanay. Anagoo weysaysanay oo iska fadhino iska sheekaynayna ayaa dhinacii ciidankeegu naga xigay.
waxa ka yimid nin orday ah oo kamid ahaa cutubkii saanka ii raacay oo loo jiray Hassan Faith oo labadii bishii toddobaad 1988 iga dhintay meesha la yoo caada duulana ku qaaday isagii nin loo jiray Ali Italiani ikii ordaya noo yimid wuxuu jiiday inuu soo marnay iyo dulidii oo dhan leexaysa soo qabsato wadanka wada siigu dabadeedna geed labiyo dhinac ayaa naga xiga galbeedka oo nagu qabsan ayaa ku leeyahay balgeedka fuulo inoo eegeen siigad waxay tahay geedkii buu fuulay meel dhexe markuu marayay buu taagay cabaar yar markuu geedkii saarnaa ayuu yiri waxaan arkaa saddex beebe dabadeedna maalmo hayo in yar kadib buu yiri waxa ka soo daba baxay laba beebe iyo gaari kale oo madow waa gaari noocan loo yaqaano TR-ka oo saaran yahay qorigan la yahay shiilke oo ruushku yaqaano togi naarta dabadeedna ninkii geedkii buu ka soo degay intii aanu dhulka soo degan buu yiri dhinacan dhabarkeenna siiga in yar yar inoo soo jirto inaa soo gashaba ayaa soo socota aniga iyo maxamed xaashi diiriye lixle iyo ninkii loo jiray Saleeban Madoobe ilaahay xasjana ka waraabiyo waan kacnay qalabkayaga dagaalkaan xiranay waa kacnay dhinacii ciidankayagu naga xiga baanu u soo dhaqaaqnay dhaqaaqay aanu meeshiiba aanan dhowr tallaabo ka soo qaadnay ayaa waxaana soo gaaray siigadii uu lahaa dhinacan dhabarka ayay ka soo socotaa dabadeed siigadii waxay noqotay gaari siisa oo kibis ciidanka loo soo duway side waxa gaariga wata oo kibista ku soo qaaday Ibrahim Koodbuur ilaahay naxariistana ka waraabiye oo xilliga ah abaan duulihii ciidankii xoreynta uu rukeesanay dabadeedna gaarigii markuu soo taagay oo Ibrahim intuu ka soo degay dhulka soo degay ayaa Maxamed Xaashi wuxuu ku yidhi Ibrahim Koodbuur war baxaas idamka kibistii baan ciidanka u soo dubay dabadeedna lixda wuxuu ku yidhi war cadawgii waa inuu soo galo oo nimankii waa kuwan oo inagu soo dhow yihiin Ibrahim Koodbuur baa dabadeedna inama laba saddex inoo gaariga dushiisa saarna ayuu ku yiri war dhowr jawaan soo tuura ciidanku maadaama uu laba maalmood qatanaa xabad xabad laga gaarsiiyey dhowr jawaan soo tuura kelmaddii ku xigtayna ku yiri intan xaggiisa uu soo dhaqaaqay ayaa ku yiri xabad xabadna laga gaarsiin maayo xabadii waa bilaabanaysay gaariga dabada xiro dhaqaaq kelmadda markaa yiri ciidankii cadawga soo kala baxay oo markaa aan rasaastii bilaabanay iyo loo soo jiray annagu meel dee bartilmaameed oo dhismayaale oo la degan yahay oo ciidanka cadawgu dee bartilmaameed u aho muuqata ma lihin gaadiid tignika oo la arkayo mayo farsamaynaysa oo ciidanka cadawgu arkayaana ma jirto waxa weeye waa kayntaas oo ni walida geed hoostii uu beerka dhiga oo saa qoriisii uu keebka u hayaa waxay arkayeen markaa barta gaadhigii weynaa iftaagay siigadii gaadhigii weynaa halkii uu istaagay ayay arkayeen dabadeedna xabadii u horeysay ee bartii gaadhigu istaagay ku soo liishameeno waxay ahayd xabad laga soo riday qorigan loo yaqaan 106 ee saaran gaadhiga la yoo jiibka aad buu noo sigay gaadhigii iyo annaga dhexdeedii ku dhacay ilaahay sidee waxba naguma yeelin meeshu waa meel iska buso aan dhagaxyo waxba lahayn dabadeedna gaadhigii dabada la xiray Ibrahim Koodbuur sidaas uu gaadhigii dabada lagu xiray u dhaqaaqay annana waxaan u dhaqaaqnay jiidii ciidankayaga difaaci baa la galay halka ayaa dagaalkii raaci koobaad uu ku bilowday dagaalkii ciidanka raaca koobaad ee ciidanka cadawgu dabin aanay iska filin bay ku dhaceen maadaama aan goobo muuqda iyo wax muuqda aanay jirin ciidankii oo saf ballaaran oo iska socda oo niman aad boodaysa inaanay dagaalba u soconna aad moodaynay deembasaabay aad moodaynay magaalooyinka ogeyna Hargeysa iyo Burco iyo dhexdeeda iska marayaan xaraboonayaan oo kale ayaa qaabkooduba yahay siday u soo socdeen nin waliba xabadii asaar unbaa lagaga dhigay nin waliba ninkii hortiisa ayuu xabadii asaar kaga dhigay raaca koobaad dabadeedna waa seexday halkaas dagaalkii ka bilowday cabaar dagaalkiiba socday markii in doora dagaalkii socday oo qasaaro weyn raaca koobaad gaaray wixii dib u noqday haddana dib baa la isku soo habeeyay raaca koobaad marka laba beebe baa gubtay ciidankii laakiin infantryga ayaa qasaaro la xal gaaray raaci labaad baa haddana dib soo galay raaca labaad oo markaa waxay arkeen dhiftankii ciidankayagu ku jiray markaa wuu sabuurmay oo maadaama rataasti bilaabantay dhiftankii ciidanku ku jiray
وعبرين هو والله ولا أركاو ووي ويم كاو أركيان وجرنايان هلا بدي أقول لك فهمي هو سعيد كنا كتفلي اليوم وعيان ذي نجا بلاران أو لنعيدا حاجة هي حاجة بريقة إيو يا قلبت هلا بدي بقى ترفيه دي بقول نجا دافعي را على بعض محبين وضيع تقال أذا وكانت اللي سلطتي ولا سلطة لي markii dambe ciidamadii labada dhinac naga dhaafay iyaguna dushayna kaga yimaadeen dagaalkaas muddo dheer buu socday wuxuu ahaa saddexdii raaci dagaalku ciidamada cadawgu soo galeen waqti idin wuxuu ahaa raaci ugu dheeraa muddadii ugu dheeraa socday aanu ishaysanay wax allaale waxa weeye gaadiidkii dagaalka ee beebeeyada oo markaa ciidankii faqashna ay aad ugu dhaaran jireen waa shaqayn waayo gaadhigii fiiraha dhex galba xabadkii baan u baaqabsatay hawadu ku ilooleh nimankii dabeedna nafti bay isugu timo masiiba la kulantay xaaladii aad bay u adkaatay dagaalkii waa dheeraaday aad baa la isula daalay raacii labaad goor gaaban oo qoraxduba gaaban tahay ayaa raaca labaadna noqday raacii saddexaad ayaa haddana soo galay raaca saddexaad waxay bedeleen qorshahoodii dagaalka maadaama beebeeyada lagu dheeranayay shaqayn waayeen oo gaadhigii beebeega markuu soo dhawaadaba xabadii sabanka qabsatay uu hawada ku ilooliyay qaabkii baabuurtan tignikada ay u dagaalamaysay bay bedeleen waxay isku soo aadiyeen labalaba beebe dabeedna beebeega hore marka xabaddu ku dhacday uu gubto xabadda labaad inta aan ninkii qoriga rbj sabanka ridaya aanu cabayn ayaa ka damba jiira horta raaca saddexaad oo goor gaabana ayaa dhowr nin oo raggii sabinada ridaya ah naga jiiday marka waa la isdhex galay dhinac walba xaggan noo dhaafeen xaggaasay noo dhaafeen oo ciidamadii waa layswada dhex galay oo maydkii iyo dhaawacii waa laysla googo'ay ciidankeegu markaa waxaa waajib lagu siiyey ciidanka cadowgu marka uu jabee noqdo ee jeesto inaanan ka daba kicin ee goobtayada lagu nagaado nasiib darro raaca u dambeeye ee goorta gaabanahay ee laysdhex galay laysla googo'ay waxaa dhacda cutubyo ka mid oo ciidankoodu marka uu jeefto cutub ka mid oo ciidankeega inuu ka daba kaco cutub iyaga ka mid inuu xagga noo dhaafo oo dhabarka iyagaba tago oo ciidamadii saasaa laysugu googo waa la asqoobay waa laysdhex galay maxamed xaashi diiri ilaahay naxas janna ka waraabiyay iyo salaban madooga boori gaarkiisi ah goor qoraxduba aada u sii gaaban tahay cutub ka mida ciidanka yagii oo ciidan faqasho oo jabay oo noqday ka daba kacay ayuu sii ka soo celiy intuu ku soo baxay ciidankaas u arkay iyadoo la kacay oo nimankii ciidanka ay sii daba socdaan ayuu sii soo noqday difaaciina kusoo noqdaa dheh cutub cadowgii xaggan ka soo noqday oo iyagiiba soo daba maray baa la kulmay lixle iyo salaban madoobe daawadayaal waxaynu maanta halkaa ku akinaynaa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkii waayo joog